وعند أودي الملك استوى الجوتان وحد قد داون إساء جنال كعبد الله قدر وحان سيد وكله مقال كعوصان يأينا لغي سارت اللو داكتو صحي بدا ده وحان كغاها اللي دونا هند إرسل أتريشة ده مقع عوين كولي دان كأفلام تأما تحان ياشا تركي ده أو إما كا كسو بيرتي متكا ميدا مشروعية ده أقوى وين إيه دان كمساسلات كا دنوان مركا لغو دواقي دونو مقع عيدا لفلا يو إن أي أتريشة كالنقضان كدي مشروعي دي وينا إيه زنجال كبيمي أو مركاسي إساو قبقبو مي هذا أتريشة عن كأهل لغو مقع عبو هند إرسل ومتكا ميدا أتريشوين كا أقوى عن سنسنادية ودن بيسي هند إرسل وحا أي مركاسي إيادو تهي متكو حرين يين لباتن إليه مليين أو فلوورس دان كا إنستغرام كا shaqsiga ugu saameynta badan dhanka Turkida ayay sidoo kale ku jirtaa guulaheeda dhanka TV-yada taxanayaasha waliba TV-ga taxanaha ugu caansan Sanjal Kabime ayaa kamida Hande Ersel waxay ku soo jeedatay dhamaan dareenada wadanka Turkiga dadka markaas xiseeyay taxanayaasha iyo wadamada kale ee caalamka maadaama taxanayaasha la siidayay dhanka YouTube-ka taxanaha sidoo kale hoos ogama uusan dhicin ajendihii Karim Bursin iyo jacaylka loo qabo in markaas ay sii wadaan هند إرسل واحا اي كامي تاهي دادك درين كودا او آد اسو جيتي مركا اي نقطو جولري برانديغا سيدو قلا واحا جرى قرشو وين او اي قعانتا اي كوها يان قرشاها واحو يهي ديسني بلاس او جيدادو نا واحا اي تاهي ان مركان اي راديان او ان اي كسو قلاان سوقيادا توركيغا او ودي او او ود بدنيد ما داما اي رابان ان اي مساسلادا مركا قيبكا نقضان Disney Plus waxay rabtaa in ay musasalada ama taxanayaasha Turkiga ay gacanta ku dhigto saas darteed maadaama ay rabto marketka Turkiga in ay soo gasho waa in ay heshaa attrition iyo atorial award kale ama caanka dhanka Turkiga waxana kamid ah Hande Ersel mashruuca ayaana qayb laga yaaba in ay ka qaadato Disney Plus waxa laga yaaba bartilmaameedkeeda in uu ku soo idlaado Hande Ersel qaar kamid ah eedeemo ama waxyaabo markaas sheegaya wada xajood in atrishada caanka ah lala galay mashruuca cusub ee in Hande Ersel ay markaas ka qayb qaadan doonto horumarinta Disney Plus platform kaas la yiraahdo in laga dhex horumariyo wadanka Turkiga ma jirto information ama warbixin aad u cadeynaysa ujeedada hase ahaatee warar lamid ah ayay aad loo hadlayaa in aktar kalena dhawaan la filayo aktarada la filayo inay qayb ka noqdaa waxa kamid agent Akurik Aras Bluda oo marka la filayo in ay iyaguna sida ay sheegayaan wararka qaar heshiisad la galeen tabinta platform kali halka ay Yurik uu sii wadayo doobista in taxanaha lagu magacaabo Kajis hadaba Yurik wuxuu diyaarinayaa doobista mashruuciisa at mashruuca Turki oo isna marka bisha July u dhacay waxa jiro hadalheen kale oo ku aadan Disney Plus in ay marka la kulmeen Binar Dennis iyo Elgin Zangu haatan magaca ugu caansan ee la hadalhayo waa Hande Ersel oo ku soo biirsaday dadka la hadalhayo mana jiro faahfaahin wali atrishada ay ka bixisay heshiiska ay sameysay hase ahaatee wax walba waxa ay noqdeen ayaa leeyahay heshiisadkooda kuwa markaasi in la dhameystiro marka kambaniga Disney Plus hositar waxa hadda kadib aad ka heli doontaa taxanayaasha Turkida maadaama atrishooyinka iyo markaasi atoriyaashi ugu caansanaa ay gacanta ay ku dhigeen sidaad aragtaa qaybaha hoose ee committee-ga ayaa nagu la wadaagi kareysaa.